golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta cod gacantaaga ku ansixiyay xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland taas oo qaar kood in muddo khilaaf ka taagnaa golaha wakiilada Soomaaliland ayaa intaas ka dib cod gacantaaga u qaaday ansixinta xubnahaasi waxana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax qaarada oo gol in la ansixiyo Cabdirashiid Maxamuud Cali gacanta taagay Cabdirashiid Maxamuud Cali waxa ogolaaday konta xidibaan 13 xidibaan waa diiday hal xidibaan waa ka aamusay gudoomiyuhu muu codayn sidaas uu ansax ku yahay Kaltuum Xasan Cabdi 15 xidibaan baa ansixiyay 8 waa diideen hal xidibaan waa aamusay gudoomiyuhu muu codayn sidaas ay ansax ku tahay Daahir Jaamac xildhibaanada ogole gacanta tahay 4 xildhibaan waa diiday 2 waa ka aamusay gudoomiyuhu muu coday sidaasuu ansax ku yahay 18 xildhibaan baa ogolaaday 1 xildhibaan waa diiday 5 waa ka aamusay gudoomiyuhu muu coday xasan yuusuf tacaale sidaasuu ansax ku yahay cabdiraxmaan maxamed xood 18 baa ansixiyay ciidamo diidin xariir maxamed kosaari iyo sidoo kale xamse dabaare telefishinka madaxa banaan star tv aqalka golaha wakiilada somaliland ee hargeysa